bilowga filmka waxaa nala baraya gabadhan oo keli lagu magacaabo haatan waxay ka soo kacaysaa wadadii ku dhex hurdeysay qaabkeeda marka kor laga eegane uma aysan ekeen gabar homeless ah intaas kadib markay cadaadada soo baxday keli waxay soo aadeysaa maxkamadii magaalada ku taalay baaritaan kadibna waxaa loo ogolaanayaa inay daawato dacwad waqti haadirkan bilaabanaysay wax yar kadibna qaadigaya ku dhabaaqaya inay bilaaban doonto daawadii Ludovic loo heystay ninkan waxaa lagu soo eedeeyay inuu si arxan daro ah u dilay saddex gabar oo lagu kala magacaabay Kim, Justin iyo Camille naxariis daradiisana dilkooda wuxuu ku soo bandhigay shabakada madow ee internetka qarsoodiga ah diyaar garow badan kadibna kiiskii lagu eedeeyay si toos ah u furmaya qaadiga ka soo qaybgalayaasha dacwada ayuu u sheegayaa in kiiskan uu muddo bil ah socon doono maadaama dacwada ay xasaasi ahayd sidoo kale in cadeymaha qaar ay yihiin kuwa aan xitaa la daaban karin ayuu u sheegayaa tani awgeedna wuxuu ka sii afeefanayaa qof kasta u dulqaadan karin inuu goobta dacwada isaga tagi karo xilli walba Ludovic marka la weydiiyey haddii uu dambigan geystay wuxuu ku adkaysanayaa inuusan geysan intaas kadibna qareenadii saddexda gabar difaacaysa ayaa dooda bilaabaysa hadalkeeda waxay ku cadeynaysaa in saddexda gabar bay ahaayeen gabdho dhalinyaro ah doodana 16 ilaa 18 ayay u dhaxeysay qareenadan waxay shaaca ka qaadaysaa in Ludovic uu dilalkan ku geystay qol uu gabi ahaantiisa ba gudud ahaa ka hor intuusan dilalka geysanna wuxuu live stream ka galay mid ka mid ah shabakadaha laga leeyahay internetka madow ee dark webka qareenadan waxay sidoo kale cadeynaysaa in qolalka noocaas oo kale dadka xubnaha jirkooda looga saaro ayagoo waliba nool dadka daawanayana lacago ayaa laga qaadiyay iyadoo la isticmaalayo lacagta bitcoinka halkana waxaa soo baxaysa in FBI-da ay gacanta ku dhigeen muuqaal dii laga duubay dilalkii Kim iyo Justin loo geystay mana aysan u suuragalin inay helaan dilkii Camille loo geystay ugu dambeynna hadalkeeda waxay ku soo xireysaa in Ludovic la marsiyo waxa uu sharciga qabo maadaama uu geystay dilal ka baxsan binaadnimada intaas kadib Ludovic qareenkiisii u dooday ayaa markiisa istaagaya isagoo ka soo horjeesanaya eedeentii Ludovic loo jeediyay inkastoo qareenkan uusan soo bandhigin cadeymo burinaya dilalkii Ludovic lagu eedeenayay maadaama laga aqoonsaday indhihiisa iyo qaab muuqaalkiisa mid ka mid ah muuqaaladii ay FBI-da ka soo heshay internetka madow ee dark webka waxay ahaataba qareenkan wuxuu ku adkaysanayaa in Ludovic dambi uusan geysan dusha laga saarayo maadaama aysan jirin cadeyn dhab ah oo muujinaysa inuu isaga yahay midka saddexda gabar dilay dooda siday u socotay maalintii xigta ayaa lagu ballamayaa in la dhammaystirayo barnaanka maxkamadda waxaan arkeynaa wariyaal qaar oo wareysanaya gabadhan oo ku adkaysanaysa in Ludovic uu yahay nin dusha laga saarayo dambi uusan geysan tani awgeedna in garab istaag loo muujiyo ayay ku baaqaysa dhinaca kale keli waxay imaanaysaa apartmentigii ee degneyd halkana keligeeda ay ku nooleed wakhtigeeda inta badan kombyuutarka ay ku qaadataa keli sidoo kale company fashionka ka shaqeeya ayay shaqaalo ka aheyd intaas kadib markay cashaysay sidoo kalena qabaysatay waxay soo aadaysaa isla goobtii ay jiiftay bilowga filmka arrintanna waxay u sameynaysay si uusan u dhaafin dacwadii maxkamadda ka socotay xiiso badan ayayna kiiskii Ludovic u qabtay bartamaha habeenkana gabadhan ayaa hurdada ka qasaysa waana isla gabadhii wareysiga eedeysanaha ku difaacaysay magaceeda Clementine ayaa lagu magacaabay habeenkan ayayna labadooda saaxiibo noqonayaan subaxdii xigtayna labadooda maxkamadda isla imaanayaan si ay kiiskii dacwada u daawadaan maalintan Camille hooyadeeda ayaa maxkamadda ka hadlaysa dhab ahaantiina aad iyo uga xumaad wixii lagu sameeyey gabadheeda sidoo kalena waxay shaaca ka qaadaysaa in gabadheeda la afduubtay iyadoo dharka iskuulkeeda wadatay waxay inta xeegay sabirka meedka Camille ayaa la soo bandhigaya xaqiiqdiina sabir argagax leh ayuu ahaa inta lagu jiray xilliga qadada Clementine weli waxay ku doodaysay in Ludovic lagu shirqoolayo kiiskan wakhtiga uu soconaya habeenkana keli ayaan arkayna oo ku jirta shabakada internetka madow ee dark webka halkana waxaa soo baxaysa inay tahay gabar qabiir ku ah dhinaca hackinka ugu horeen waxay baareysaa xogta Camille hooyadeeda raadin dheer kadibna keli waxay helaysaa adreska gurigeeda balse waxay ogaanaysaa in guriga Camille hooyadeeda uu security ku xiran yahay arrintanna marka ayada loo eego dhab ahaantii hacking garanteeda way u fududeed ugu dambeenna hooshan markay ku guuleysatay waxay bilaabaysaa inay xoogaa almiteyso xoogaa kadibna shirkadii moodelka ee ka ahayd ayay tagaysa si markaas sawiro badan looga qaado shaqada kadibna keli saaxiibteeda Clementine ay keenaysa dhismihii ee degneyd habeenkana labadooda xoogaa ay sheekaysanayaan sheeko dheer kadibna waxay wada daawanayaan dood live ah oo TV-ga ka socotay doodana kiiskii Ludovic ayaa looga hadlayay Clementine markay u dulqaadan weysay eedihii Ludovic loo jeedinayay waxay bilaabaysaa inay dooda iyadana ka qayb gasho iyadoo wacaysa lambarkii shaashada ku qornaa Clementine si aan kalaba labeen lahayn ayay u difaacaysa Ludovic maadaama ay aaminsanayd inuu yahay nin maskiin ah oo dilbaan shaqo ku lahayn waxay ahaataba markay dooda badisay koolka ayaa lagu jarayaa iyadoo uu xiriiryaha u sheegayo
إنه تكتر دكتور علم نفسي ما دام إيقاشان ونقون إيسي دلا منحي أهوي دادكران وذو أغايين سيدو وقت غوسو عدينا كيلي إيو كالامنتاين وحي نقون إيان لابا صاحيبو أهوان كالهارين ميل والبان ويسلا آذيان موقال كحيقا محكمة دا يوسكو جاريا مالين تنه وحالقو نباقيا إن لصو بانريقيا موقال كي موچين إيي سيدا كيم إيو جاستين لو ديلي دقيقة دا موقال كا لباتيني سيدي دقيقو إيقاريين هادي لصو بانريقانا وحي بانانك صوريق دونان إن لو دفك وياي دنبيلا دبتا إن تاس كتب قادقا ياكو نباقيا إن موقال كان كليا لدابت سينيو لابدا قبر قويس كيدا دادكا كسعودا إن تكالي إني بانانك أو بحان يالاقو أمريا كالامنتاين وحي جعلات إني دابتو سيدي لابدا قبر لو ديلي سلاما فلان أهنا إيادو داوشا دا موقال كا آد وحي سينيسي هال مر كيلي أيا أوشي قيسا إني مر هورا عركتي موقال كي محكمة دا لغو سو بندقاي كالامنتاين وحي ويديني سا سيدي أوغو سورا قشي كيلي مادامي هكار إهاد شبكة دا مدو أيا موقال كان كدابتي إن تاسكديب كاميل هوي دا وي ودل قادن وينيسا داوشا دا موقال كي أرقي قحا أها أوغو دنبينا كالامنتاين مر كي قوات كيساتي إني داوتو كيلي أيا قوري قيدا كينيسا أوغو هورين فلاش أيا لابتوب كيدا قلينيسا سيد توس أهن موقال كي أرقي قحا أها يا أودارميا كالامنتاين إسلامر كي بد درين كيدا وسبدليا حتى وي أود وينيسا إن موقال كدا ميساتو سيدا أرحان كدرن أي قبر لو ديليا أوغيد كالامنتاين ديلاغا إندي إسا ياركيسا أوغو دنبينا ويو عدان إسا إنو يهي إسلانينكي إن مدد دير دفاعيسي إن تاسكد بلابادة ده قوبتي إهور دي جرين مركي إمادين كالامنتاين وحيقو عانسان إسا إن قوري قيدا نبتا أحكو لابطو وقتيقا وصعانيا ولينا كيلي ويكسي قيب قليسا كيسكا دعوة دي لود دفك لو هستي بالسي مالي مالما كاميدا كيلي قوبتي ده شقادة يالاقا عيرينيا حناق أو قيسان وحيقو عانسان إسا إن برنانكا صوريكتو دنبيا دي او ديلاقا قيستي مالين تنن مركي محكمة ده إمادي سيلا ما فلانا وحيسكسي بيسا جاكا دي إيوادتي إيادو إسكو إكيسين إسا قبري لدلي إي كاميل لغو magacaabay arintan ay kamil waalidiin teeda oo halkan jooga ay xasuus galinaysa waxay ahaataba ilaalada ayaa inta kadib banaanka u saaraya ujeedkeedana wuxuu ahaa inay dilaaga u muujiso inay gacanta ku hayso dhamaan cadeemihiisa dacdadan kadibna keeli inay waalan tahay ayaa loo aqoonsanaya xitaana saaxiibadeeda way kala go'ayaan muqaalka xiga keeli shabakada madow ayuu gudaha u galeysa si ay markaa uga soo iibsato muqaalka dilkii kamil loo geystay dab ahaantiina muqaalka dilka kamil tartan adag ayaa loo galaya qofka ugu lacagta badan ayaa ku guuleysanaya lacagaha bitcoin ayaa lagu bixinaya tani ayaa ka dhigaysa in la ogaan karin shakhsiga dhabta ah ee muqaalka iibsanaya intaas ka dib tartanka uu bilaabanaya marba marka ka sii dambeysana lacagaha lagu sharatamayo kor ayaa u kacaysa halkan dheer ka dibna keeli way ku guuleysanaysa muqaalka ugu dambeena computerkeeda ay ku shubanaysa muqaalkana wali dawladda gacanta kuma haysan dhigin keeli indho adeegnimadeeda muqaalkii argagaxa ahaa ee daawanaysa intaas ka dib bananaanka ay soo aadeysa iyadoo ugu dambeena kamil gurga hooyadeeda imaaneysa keeli security ga albaabka way hakin gareeneysa maadaama habeen lagu jirayna dhammaan dadkii guriga joogay way hurdayeen tani awgeena qofna ma uusan ogaan imaanshiyaheeda keeli flashkii ay ku shubtay muuqaalka dilka kamil ay guriga uga dhex tagaysa laba maalin ka dibna wariyasha ayaa soo tabinaya warka sheegaya in ludafik ugu dambeyn qirtay dilalkii uu geystay saddexdii gabar ee dhalinyarada ahaa kadib markii ay booliska heleen muuqaalka dilkii kamil loo geystay xaqiiqdiina muuqaalkan ayaa banaanka soo dhigay wajiga dhabta ah ee dilaaga tanina waxay ka dhigaysa in dilaagan lagu xukumo xabsi daa'in ah inta cimrigiisa ka dhiman muuqaalka ugu dambeeya kalamantayn ayaan arkeena oo talk show lagu wareysanayo haatanna waxay cadeynaysaa in markeedii hore ee wajiga ludafik murugo ka dareentay tani ayaana keentay inay u malayso in dusha laga saarayo dambi uusan galin balse hadda ugu dambeen xaqiiqda way ogaatay wayna ka shalaanaysaa difaac hore u difaacaysay halkaasina filimkan ku dhamaanaya daawaday in la wadaag sida aad filimkan u aragto hadaba si ay ku soo gaaraan muuqaalada noocan oo kale inagu soo biir sidoo kale like share muuqaalka waxba naga caawinaysa mahadsanid.